بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابا ديال ملك الدنيا دعالة جوجوكتان وأيرو تي في يبرنامج كيني لما قبحي أرليا مانتا أرليا مانتا إنت بدن وحن كفاقنا أمورها سياسة لغان كي لغالها بلشادة أرليا كل لغان صدح هذا ودن إكلاة جيبوتي سوماليا إثيوبيا. برنامج كينا مانتا وحن نغو مرتيع ونشاسة دكو عسبين وري عمر اسماعيل وجوغ دالك كندا غارهان إلمنتون sidoo kale halgama jeelan urduux oo asagana ree oo toba oo in badan ka hadla arrimaha deegaanada arliya een xiyaarta soo dhaweyn ka dib een umar ayaan dalka ku soo dhaweynaya ama golaha umar een su'aashayda kowaad waxay tahay een halgowlkii gobolka ama goboladaasi een waxa u muuqdan kuwa howlgaba oo kaalintii laga filayay aan ka soo bixin maxaa sababaha soo dhawow Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Aad baan idin salaamayaa Aira TV iyo Jeynani iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawan doonta barnaamijka iyo hadda daawanayaba. Salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysalow, su'aashaasi haddaan si kooban uga jawaabo, shacabka reer Awdal waa dad diyaar u ah inay isbeddel dadkooga iyo dalkoogaba u helaan, laakiin siyaasiga iyo nimanka xaldoorka ee mataqaana ee meeshaasi ku shaqeeya ayay dadku xidhan yihiin. Laakiin dadku inay u xidhnaadaan maaha shaqsiyaad aan ka fikiraynin danta shacabka. Shacabka waa diyaar inay isbeddel helaan bay rabaan, inay calankooga iyo ciidooda ka tashadaan oo mustaqbalkooga cidda fadhiisan bay rabaan. Nin kastoo la hadasha wuxuu kuleeyahay maxaan ku raadaa ayad u diyaar baan unahay inaanu ka hadalno, diyaar baan unahay inaanu wax ka qabsano, diyaar baan unahay inaanu mataqaana meeshani ay mataalo u kala tago. Waayo leentu maanta markaynu eegno wax alla waxay tahay ma jirto adduunka meel laguma aqoonsano waa jabhad. Xataa iyadu Hargeysa biyowda cabi imada maan ka hadla Hargeysa xataa biyowda cabila oo maanta waa dhulka nafsa wax ka socda iyagii baas haysta meel iyagiis haysataa in dadku ay ku xidhaan oo awarkooda ku xidhiisadaan dee waa laga fiican yahay. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Awdal inay ka koraan maxaan ku raadayay inay cid kale u daba fadhiistaan mustaqbalkooda oo dhalinyartu ay soo baxdo oo inay aabuhood waa nin wadalkaasa dhalinyaro wuxuu kuleeyahay aabahay odiga odigu sugaya isagii baa odaya isagiibaa ilmihiisii iyo ilmihiisii baa jooga maanta aabihii buu dana sugaya u leeyahay mataqaana oo oday kasii wada sugaya aabaha hadduu taladii mataqaana uu noqdo inuu cid kale u shaqeeyo oo goybaa wuxuu ahaa aqabaa dad kale bay dhisaan oo kuugu waa one din mustaqbalka ilmo kala dhisaya shalayta waxaan gasay cabdixadir walaa wuxuu yidhi muuse biixi baa wuxuu yidhi aniga inankayga meesha kama wada talino muuse biixi inankiisa waa taliya waloo taliya dadkani marka haddaadu odaygu ogolaaday inloo taliyo inanku inuu ogolaado maaha inuu taliyo ogolaado maaha waa inuu taladiisa isagu la yimaado miiska garaaca weyaan laan dadka reeqooygu waa dhul laboo degan yahay weyaan reer Awdal laanta qayb bay ka yihiin waa degaan ahaan bay u yihiin maamulkaana way ku jiraan dowla shaqaysta qaar baa la shaqaysta laakiin quluubta dadku maaha reer Soomaaliland maaha quluubta dadku waa Soomaali laakiin haddiiba ay dhacday inay maanta cid maanta ay ugu daba fadhiisteen oo ay ku xidhan yihiin oo sistemka ay kamid noqdeen oo iligo kamid baa nahay dee waxaa qurux badnaan lahayd inay wax uga goosta in la maqlo ma yahayn maalinba wax markay wax dhacaan in oday soo fadhiisto miigaar waxaan sameynanaa negas dhigana u qaylaya odaygii waayo waxaa la soo hadlaya ugu jira meesha la soo hadlayo wuxuu leeyahay mataqaana arrinta jirtujiya kii hadlay waa loo soo diraya boqol dooraan ka hor loo soo diraya dadkii maanta hor fidhiyu lahaa waxaa la sameynaya fidhiyu dadkii maahaba casarka marka la gaaray qaasku soo dhaco dadku dadkii maaha inan iyo odayo qaad baa loo fadhiistay lasma yaqaano wixii ka dhacay hadda shalay maxaa u dambeyd maxaa u dambeeyey kaala sii sido ninka lagu dilay baki lagu dilay ee dharka lagala baxay ee kiyo dhaawaca laga tegey qof bili-aadanasa looma galo lan dadku hadday jecel yihiin iyo hadday mataqaanaa maxaan kuraa iyo hadday jecelaynba dadka dadkoogiisa u gelaya ee jabhadiisa u gelayso waxaan ogeyn waqtigii siiraanyo waxaa ka dhacay nuux taani siiraanyo uu mustaafuriyey xilku ka qaaday 24 hours xilku ka qaaday maanta laakiin dina adeerka uu joogo muusa jooga maanta muusana wuxuu rabaa inuu saa dadka ku hayo oo dadka la duleeyo gaajo lagu dilo la garaaco ciidan loo samaystay RRU iyo military loo samaystay maalinba qof la saal laga dhigo la raasi asal mi kali doona hadii aad hadashaan hadda wax samayn wad balin beertiisi lagu dhex dilay aragta way oo hadlin oo hadduu hadlana maanta markuu hadlay berit hore qayl ayuu kiiba ahayn oo qole waxaan baa ku daraya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan baa ku daraya taliyaha ciidamada ayuu kuleeyahay
متهيئ عيدان باجر ماشي هو ما عيدان قرن باجر عيدان بيليد عيدان ريريد عيدان متقاداي كامر قاتا نوح تاني باجوغا ماشي او جوغا ان دادكا لا بركعيو دولكا لا غلو وريدو ولا سو سوتا هدي اي متقانا ان بدن متقان دادكا ريا ودل اي اي, أي لاهاين دول بان لين هي دغان بان لين دغانا سو كفر بحي دولكا ولا واي دونا وادو دولكاني وايو صدن كاسانو سبيدل كدعي وانا لا سكنا صدق صدق كل شيء دينجلا يعني ما صدق دينجلا هو different مركا هو يسوس على تمالي ما بيل بيتهاجن تاي لكن ما أنت واحد تهاجن تاي وقت جي أو ترد بيتهاجن تاي ما أنت وي ما أنت نوع ثاني موسب بيحي با ما أنت تشوجا أو بتسمع ترد با ما أنت تشوجا أو ترى ده كتيرة أو جيزو فديا أو ربطة كل بركة يو سالون قالوا مالين بنين كهال دور كهال ما تكانا يا ربان إلي إنه وحكة دكان إنت وحكة دكان بارد تذكر جلي كفر إسحاق تذكر ما هالكران ما أنت تذكر شلي سهل لي walla soo hadlo waxa la guuri joojiye qof hadli kara ma jiro arinta hoos u dhiga arinta waa dhameynaya waxa lagu dhameynaya waxa la wax lagu dhameynaya ma jirto way dawladdu istaad baray kama isan dhicin in muxuu ahaa ninka dareedo ninka loo jiray muxuu ahaa maslax maxamed siyaad baray inuu dadka suuqa ku garaaco inuu dadka suuqa baawurta kaga dhigo kala dhigo ma dhicin kama isan dhicin siyaad baray maanta laakiin ina muusabbiixii halbiisa barta kaga dhayrta suuqa laga baawurta kaga dhiga wala ina muusabbiixii kaga dhigaa ninka halka wax ka sameeyay waa inuu buuxo bixiyo marka waxa weey waa dhalinyaro waxa la yahay hadoor badan dhalinyaro jira oo hadli jiray oo umada shabac u soo baxay aha ba maanta waxa loo furay agency laga dhigtay dib u bax laga dhigtay agency xafiis baa loo furay waxa lagu dhigay xafiiska dhaqan waxa loo joog shaqeer baa la siiyay ninku shaqada saasoo ilaashanaya arur baa korsanaya buu leeyahay laakiin mar waxa jirtaa ay noloshu ay dhaantay la dhimato ay dhaantay jirtay salaam isna aniga noloshu ina dhimato ayaa mar dhaanta way mustaqbal ka caabiyo inaan kaaga laga laalusho oo la wiraado ma taqaanay wax yar qaado umadada ah saawu hay akee halin adoo arkay ayuu indhaas way weeyay waninka dibta taala arkay ee leeyahay indhaas ka xiro dhalaan ku socdo waxana haarki waxaan hal maqli ana had lagu leeyahay ee ogolaaday balka waran muxuu yahay qofkaas marka umadu way ka bixi doontaa waxan laakiin haldoorku laakiin taalintoodi way gaabeen anuu haldoor iyo aqoonyahay iyo ragasi waxba kama sugeeyo oday haldoor siyaasi aqoonyahan inta mid ah kama sugeeyo bhd ba musoos fadhi hada bhd ba musoos fadhi hada dadka galabtii soo galay safari shan iyo labaatan soddon bhd ya soo fadhi sa galabtii sheekh ku cabaalkaas nin walba inaan yar buu yahay inuu yahay ma taqaan konsultant miyey nin kasta hada waa bhd ba kuri waa baa dhibal bhd ya aqoonay waxba tarin garaad oo ha sheekeyn kasmay goobta dirirtiya isku ima garoomada ina yar baa loo yahay oo ma taba xiro qori waxaan akhriin baa iyo yar loo ka dhigay consultant oo saaray jooga wasiirada ayu consultant uu yahay oo wax u qoraa way yahay waan weyn ma doonaa in mudane jeelani isla su'aashaasi kaalin gabka haldoorkii goboladaasi muddo 30 sano ku dhaw bulshadani tacadi badan iyo waxay tirsanayeen iyo dhibaatooyin badan oo wixii iyaga gacantooda ku abuureen ay kaga imanayeen maxaa marka lagu micneyn karaya inta uu Cumar sheegay marka laga yimaado ama adigu maadaama nin inta badan wax ka hadlaa tahay maxaad ku micneyn karaysaa kaalin gabkan inay sabab u tahay horta dhammaan kuwan in salaam iyo asalaamu calaykum ya Aira TV Cumar Faisal inta ka badi anigu waxaan rumaysanahay haldoorka qofka haldoori waa qofka dadka tusaale wanaagsan u horka kuwan haynu haldoorka ku sheegaynaa aqoontu caqliga ma koriso ninkii Ilaahay caqli siiyey baa wax u tarta culture baa jiray for long time soo shaqeeyay especially the last 30 years sodonkii sanadood u dambeysay la create gareeyay way create gareeyeen dadkiina qabsaday baasha lagama boodboodo waxayna qabsaday wax dowlad la yiraahdaa ma jirto jabhad dadkeena ka xoog roonaatay oo amxaar wadatay oo Jabuutina la socotay baa ina qabsatay waxaad moodaa HK-ga iyo wixii ka weynaa iyo xitaa kuwa nagu soo dhowa inay la qabsadeen awrka iyo faraskaba waa la train gareeyaa in la rarto in la fuulo dadkan waa la train gareeyaa da'dayda iyo wixii ka weyna waxaad bhd iyo ka sheekeynaysaan
waxay la qabsadeen rarkiiba la qabsadeen laakiin nasiib wanaag baan war wanaagsan baan inay hayaa anigu aad baan ugu dhex jiraa thousands dhalinyaraa oo aqoonyahana oo ka baxay berigii hore in badan baynu kusoo jirnay dhammaanteenba waxaan la dhiilgaraynaynay kuwa culturka la qabsaday rarka hadda waxaa soo baxay dhalinyaro ala koobi karin maaha only soomaaliya maaha ethiopia laftirke way isku wada xidan yihiin resultskana waa la arki mardow laakiin hal door ma laha gada bursuga hal door hadduu yeelan doonaa dhalinyarada hadda bilaabmaysa waxa weeyaan oday baa laga sheekeeyaa odaygu waa soo maydaan maqal dad xabaalaha sii qoda oo yidhaahda ilaahu maydka iigu soo rid ku farxa marka la yidhaahdo qof baa dhintay odayaasheennu waa kuwa siyaasiyiinteennu waa kuwa problemkayna haystaa maaha anigu I'm not blaming horta wax isaaq la yidhahdaa ma jiro runtaan idin sheegaya problemkan jira maanta waa nuux taani abitim cadde muuse biixi iyo inta la associate garaysa miyaad og tihiin in jeel gaara loo sameeyey gadabuursiga oo la yidhaahdo jeelka tababarka gadabuursi ingiriis bay ku sheegeen oo sidaa laygu sheegay waxaa la yidhahdaa muddoba dhowr qoro horena waan ka hadlay laakiin xalay baa la iistoo confirm gareeyey qof gadabuursihii ma galo askari kuwan u shaqeeyey gadabuursi looma ogola inay agteeda kasoo wareegaan waxaa gala dad loogu talagalay saa qeyntooda badani ma ogo waa nuux taani muuse biixi abiibtima cadde qoladaa la qarameeyeen dee asal haanisaaq baahay raggani anigu waxba kama galo waa siday tahay weyn iyagaa sheegay ceruhugiibaa sheegay kuway sheegtaan baa sheegay oo la war annaga ma hatiyaan baan ka taaganahay annaga laftirkeen waxaa jeel la yidhaahdo wuxuu ku yaalaa isha boorama waxaa loogu talagalay pacific gadabuurtiga waxaa la yidhahdaa jeel gadabuursi jeel for training nam waxaa waa lagu soo xiniyaha lagaga siibaya macnuhu waa intaa may waa in concentrate camps loo sameeyo waa u baahan yihin dadku dibta soo arka problemkeenu maaha anigu waxaan ogahay muuse bixinan inuu kuu iman karin nuux taanina kuu iman karin cid kalena kuiman karin anigu idaacaddayda waan ka sheegaa lakiinmagac sheegi maayo waxna sheegi maayo laakiin waxaan kuu sheegaya kuwa ruqi jooga kuwa jooga maxay ahayd maxaa la yidhahdaa meeshii baki kuwa boorama jooga ee madaxda sheeganaya kuwa askartaa kuwa masaajidada jooga ee bridge gareeya qaar ka mid a odayaasha waynu ognahayba kuwa maxkamadaha jooga iyo intaasoo dilaara yaa soo horkacaya gadabuursi wuxuu u baahan yahay inuu kuwa iska qabto kuwa haddii aynu iska qabanno kuwan kale habeen ma joogayaan dhulka waxaa laga sheekeeye laan iyo waxaana leeyahna wax jira maaha runtaan kuu sheegaya problemkeena waxaa u horeeya kuwaa sheegta xildhibaanada hargeysa jooga hadday maanta ka soo baxaan oo yidhaahdaan war annagu inigama midnihin waxaani wax la aqoonsan yahay maaha wax jira maaha waraaqay soo daabacdeenoo lacagta kaaga qaataan dollarka wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jiro kaamana xoog roona laakiin maxaa dadkan haya kuwan maantaan dhegaysanaya mid xildhibaan sheeganayo dacado halkan kanadana joogi jiray wuxuu difaacayaa kii oo u rarna waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa dhammaan inay iskaga yimaadaan meesha waa lagu kala tegayaa wuuna xoroobayaa gadabuurso dhulkiisana uu ka tashan doonaa waxaa la maraya meesha la yidhahdo cumar uu garanaya adugu mooyaan inaad garanaysa alo maalin dhaweyn
laba in moodo aan og lugaynaya lagu arkay taatu way xireen qoriyada qof dhulka qoriyada cid walba way iska sidan markii waa lagu dhici waayay iyagoo magaalada iska dhex socdo jaray kale ayaa la qabtay waa ina roob waxa la yiraahdaa ina la diyo roob leh ina garan jir umarow boora ma lagama ogeyn waxa imika 2 weeks almost u xiray balooyinkii buu la iyo la waxoogaa dabadeed laakiin iyagoo xiran baa la qabtay yar kaloo reer dud baa xiran ninka soo qabtay waad garanaysaan waa raweero marka inagu muusana waxay naga qaadi maayo ninkan kale nuuxtaani ee la qarameeyeyna waxay naga qaadi maayaan abiibti macadana waxay naga qaadi maayaan laakiin waa maxay mushkiladeenu kuwa innaga magaceenna sida iyo horboodi ha u horeeyaa ku xibaanada sheegay wayahay aad baad umaadsan tahay cumar qodobkeeni labaad waxaa jira wax loogu yeero oo inta badanla muuqata barakicin iyo saboolayn iyo cagajugleyn oo waxaa la yidhaahdaa bini-aadamka marka la sabooleeyo oo la cagajugleeyo way fududa inay ka haajiraan deegaanadooda arrintaas sidee baa looga hortegi karaa su-aal wanaagsan arrintaas waa jirtaa oo dee mudday socotay oo dee meelo badan bay ka dhacday oo mataqaanaa barakicintaasi iyo cagajugleyntaasi meelo badan bay ka jirtaa daad warkani lughaya waxa ka socda waxaan kuraa soomaaliya deegaanka waxa ka socda in ciidan maalinba la keenayo ciidanba la keenayo dumarkii la dhacayo xoolaha laga qalanayo yacni waxa wadaana waxa weya qaar inaga inaga mid a ayaa dadka waliba askartaasi xoola loo qala waliba qaar baa yidhahda askarta xoola usoo qala qaar la socdaa jira oo mataqaanaa deegaanka hor socda marka kuwa laga takhaluso waxaan aaminsanahay waxaan iyo dhammaan dadka anuga ku kalsoonahay deegaanka degan inna taa ka mid a dhulkooga inan bixinay wayna og yihiin mataqaanaaye maxaa la socdana way og yihiin laakiin waxa weeye horgalaha maalinta iska qabtaan dadku ay ku toosaan wayna toosayaan maantana way tooseen sidii hore maaha dadku maaha qiishalay durbaanka loo garaaci jiray laakiin waxaan aaminsanahay anigu in arrintaasi maanta ay meel fiican marayso oo dadku ay baraarugsan yihiin dhulkooga inayna taa ka bixi karin ayna mataqaana diyaar yihiin ay ku dhintaan wayna ku dhimanayaan waana ku barbartaaganahay marka maalinta iska qabtaan horgaluhooga xoolaha lagu soo qalo ee hor socda ee nuuctaani u shaqaynaya ee muuse u shaqaynaya ee askartan iyo waxaan hor socda ee degaanka uu kasoo jeeda cumaro askar ma ma xasuustataa nimankii seemaal dadka ku qalay waa kuwa maanta joogo wey baa soo duwey exactly waa kuwii baa la soo kaxeeyey waa lagu soo qurxiyaa kuwo kale waa nimankii dariiqa isku taagay ee nimankii laayay magacdooda la garanaya hebel iyo hebel iyo hebel baa loo garanaya askar maaha waa sidaas eegtay weyaan maxaan kula jeeda waxa weya waa magac baa loo sameeyey waxa la ciidan qaran ciidan qaran waxa lama jiro allah naxariiste oday reer dilaal ahaa nuux barkhadla wuxuu yidhi marka aan helo janan beesheeda ka tirsan oo ciidanka igu jira markaan helo ayaan anigu aaminaya bu ciidankan oday waxaa jiray wasiir ahaa loon jiray wasiir duur waxaa lagu bedelay rutu sheegay cirkaa loo diray markiiba ilaa maanta siyaasadda meel kusoo galu leeyahay loomana ogolo inu soo galo waayo runtuu sheegay wixii jiray buu sheegay hadday seenac noqoto iyo hadday noqoto seemaal wixii ka dhacayba labada runtuu ka sheegay ninkii ilaa hadda waa haad geed waayey wey xilkiisu ku waayey markuu runtu sheegay wuu yihi waa qalad waxaa dhex soo mesha ka socdaa marka waxaan leeyahay dadku ha ku baraarugaan ana arkaan ciidanka inaan ka mid ahayn ciidan reera iyo jabhad reera system reera maamul reera maxaan saddexda waaxooda maamulka lagu sheego hadday maxkamad noqoto hadday fulin noqoto hadday baarlamaan noqoto waa reer wey ninka markaa taa aaminaya wax u dacwoonaya waa nin u dacwoonaya ninkii dilay ku dacwoonaya oo maxkamadda u jooga kii soo xiday ayaa obiga ku qoraya haddana waxaa maqal jira etoobiya ninka ku xidhaan ku damiinta halkaas mar damiinayo amaan horu yimiday nuuctaani amaan horu tuuga ku soo galay programa
wuxuu siday 10 million oo waraaqihii ay sameysteen uu doonayay inuu dhigo 10 million. Dadku waana beenta ka koranta, beentana ka koran. Anuu in badan baan ka hadlay, waxaan Soomaaliya anta la sheego reer awdal baa saa waxaya sida global ka baartay saas halkaas u saarantay reer awdal. Hadday sii daayaan reer awdal habeen ma sii jirso, one single minute ma jirso haddii maanta dhawaan ka baxnay baarlamaanka inta ka soo baxaan. Haddii maanta xildhibaanadaas ilaahay waa tashanana oo dadka telefoon noqonayaan maanta ugu dambeynaysa systemkaas ee duug waa laga hayaacaya, walaa humanitarian, walaa adduunyo kale, walaa kalaab soo noqonaya oo kalaas kulubaya. Laakiin waxa weeye awooddaada markuu ilaahay ku tusi waayo ee gaajo ugu daaqad kale waxa aragto qaar baa daaqad kale arkaya oo daaqadana arkayna ma daran ku hor ma taqaan ku waayo wax ku gaarayso inaad maalin asiraado u dhigtaan haysta maaha waana awooddaada tijaabada ay noo ma faa waxani waanta dadka ay ku tarko noqonay intaan haday ilaahay ma xalibanada maanta gobolka oo ku jira walow in doonaan hadaan Soomaaliland markaas ku gudub magacyada ku dabeysa laakiin markaa anigu my own opinion waa wax feega inta la joogtaana waa in self interest kooga eeganayso oo ogrunta muuxad weligeed ma dhacayso inay dowlad noqoto la aqoonsan never dacaynin on dacayn everybody knows iyaga og inaga og laakiin mushkiladu waxa weeyaan dadkii waxay ka raaceen da'dayda iyo wixii naga weynaaba salafinta qof walba tiisa yar waa adiga arkay North America ay joogaan uma baahna iyagii baa u ololeynaya rag waaweyn Minnesota waxyaabaha ka socda madaxa ku waxa la yaa ka dhexgal jiraanka waxa la yaa nin baa waxa la soo hadda wuxuu guri nin baa waaniga maxaa waaran kulo wuxuu guri ina mooge yarka mayrka hargeysa ayaa la soo hadlo soo yiri bataqaana lacag fiican baa uu musee intaas ugu shaqeynaya qaar baa Muusa Islaame ku shaqeynaya laakiin oo ku maqan gabadhii barnaamijka ayaynu soo gaarnay dabcan runtii waxaan ku soo gunaanadaynaa iminka waxaa la wadaa sheeko ah Muuse wuxuu soo dhisi doonaa xisbiga kulmiye dib u habeyn ayuu ku sameynayaa. Waxaa la ii sheegay magaalada Hargeysa inay parking rag badan ku jiraan, rag badan oo waliba dadkii aqoonta lahaa ee reer awdal, dad badan oo la soo shaqeeyay dowladii hore baarkin baa lagu wada jiraa oo Muuse dhabarka ka socda taabtay. Halkaana waxaa la filayaa in uu ka dhici doono isku dhac bulsho. Arrintaas sidee waa tan jeelani soo dhawow gunaanadkii? Haddaan xuquuqaa lahay kuwaas waa kuwii aan sheegayna waa kuwa already kula jira dambiga iyo kuwagaya inay ka qayb galaan. Haddaan fahmay hadalkaagi, rag badan baa dhabarka laga soo taabto layidhi adiga weeyaan waa you the only one all of them. Ma garanaysaa nin walba meel madow intoo lagu soo taabtaa layidhi you the only one. Ma shacabka mise kuwa shacabku 99% ma rumaysna wax Soomaaliland la yidhaahdo, wax xisbi la yidhaahdo, wax dan la yidhaahdo. Eg marxalad baa la marayay. Haddaan hoos u yar dhaadhaco, makaahilmaanta wuu og yahay waxaa soo maray Cabdiraxmaan aw Cali, waxaa soo maray ahaa Daahir Rayaale, mahadcase way u cusbayd intii qarac. Maalintii Huseyli Ciimidebe mahadcase ka taya wanaagsanaayeen, iskaga duubnaayeen. Waxaa la ogaaday waxaan inay baabaayeen ninkii Hargeysa tegaya waa nin shaqa tegay. Mushkiladda u weyne haddaba waa maxay? Xabar baa loo socdaa, anigu jiraan hayaa Yuuse Biixi inuu ogolaaday oo negotiation Mareykan iyo waxbaa jira, xabar baa loo socdaa. Laakiin waxay ku negotiyeet garaynayaan waxa weeye ayaan lagala hadlin intaa la yidhaahdo ay magaca ugu yeedhaan. Aniga waa iga xaaraan inaan idhaahdo waayo wax jira maaha. Intaa ay magaca ugu yeedhaan inaan lagala hadal, laakiin calanka iyo ciidanka iyo baasaboorka iyo lacagtu ka dhexeeya. Macnihii waxa weeyaan maanta dhibaatada haysata
كوين الحل دبالة حمر شوكا ما قفكي شقتها ما قفكي ريبريزنتيتيف فالنقضة عيد هو مسؤول يعني عيد هو مسؤول كي يهمي تشوفته مصبي يحبك مسؤول ولا قال هذا ليه هي بور ما يعلى يوحي سيل عيالة يوحي له هي عيالة ولا وحنا قال هذا لين بيله ولا وحنا قال هذا لين محوها متك روح الدبالة because وحب الفراغ وما يشران that's why هل كان وكيل لي نوغي هاي هل كان دوابا رئيات داسابا نهاي لكن أنا أقول لك سبا نوغي دالي يرادو they are ready they are filled up وحي خاتيان بكتاغيهين ديار بيغويهين إن النفطو دا إيا مال كوغي إيا وليبا أصابران هدى توبان سنوكو قادة نيسا كلمدو ما ربا هل كانينا بقرانة برالو جنتية أنت تكتئوري روي تجارو وحول بحدات قاتل وقوع يقول نود أمريكا شوكا من الصوت أو كلام بدين هي أنو بحري دليل يرادا يا ربعنا كلمة كوري ده just imagine واحد كيف فكرتها عادي يقول سيل عندك كذا على بستي لو هاي فيشين بور كسم بستي إير بور ملاه ده هاي ترى يلاه أنت أون كيف فكر وانت لغا هور جوغرا انت تروحي كو خيرن تاي ان دوك الهي كسييه اي دغريت اتلدي صادو سيده قرات كو يارن كتانا واحد واحد فيغا لو هور مريا فيغا ان اد روميستيد ان اد قف نوقون كرتيد واحد بدلي كرا واكبا وما صد هاي عمر ما حبش قلنا ندس een grad was inta uu sheegay baad kulli ma si taakiidinaya een waxa weeyaan waxa laga adoo dhule oo dalle oo bad iyo ribale iyo buur iyo banaan bale ayaa waxa laga dhigay in sabool laga dhigo sabool ba laga dhigay sabool maxaa ka dhigay ma ilaahay ba sabool ka dhigay misaadaas ka dhigay saboolnimo ba lagu abuuray in aad aaminto in sabool tahay gobolka sabool yahay ila ashuurta hargeysa cunto ayaa lagu yaa lagu sheego laga ashuurta cunta gobol contributor ka gobolku waxba ma soo kordhiyaa lagu sheegay ilaahay nimu ka hadlay wasiirkii wada wasiirkii dowladii siiraayo ayaa yiri gobolka labaad ee ugu ashuur badan bixinta waa gobolka awdal waan ogahay boorama guriga laga la baxay albaabada bixin waaye boorama mise guriga ashaaya ku yaal tagas beeriska ugu badan waa dadka reer awdal weey second ba la yiri qabalada kama bixiyaan toog dheer iyo sanaag iyo sool ma bixiya cashuur lagama qaado cashuurtooda waa xeer ma laga qaado laakiin meesha laga noolaaday lagu nool yahay hargeysa Soomaaliya ku jirto ee lagu exercise gareeyo awoodda maamulka la sheegay lagu maxaa kula exercise gareeyo waa gobolka awdal laakiin waxa leeyahay dhalinyarta waxa leeyahay war ilaahay sabab laga dhigi dhulkaynu deganahay waa qari Chris Soska inagu filan ilaahay nisi laakiin hadii resource ka agi aad ku takarfay kari weydo oo lagu diido lagu raado ma sameyn kartid waxa lagu dhigad ma yeelan kartid waxa lagu yarbood ma yeelan kartid waxa lagu yiri baac misal ma yeelan kartid baac misal markaa fowlada soo dhisho alaabta yarboodka waxa degada laga rida ar waxa garanaya nin halkan la jooga alaabo kale degad dubai alaabti siiba sadex lix bilood bay degada bulo ku jirtay waxa loo xisaabiyay intii magaalada degada ku jirtay baa loo xisaabiyay intii loo soo roodhigay markabkiiba ku taabood ku xirnayd oo loo cashuur waayay markabkiiba ay idii walaal aan sii galay dejiya waa laga dejiyay soo roodh loo dhigay waxa la lama cashuur iyo taariifad loo raadinayaa taariifad baa lagu raadinayaa gaar aadiga oo Soomaaliland maamul gubti ka jiray aanan jirin baa lagu raadinayaa markaas taariifad cusub lagu sameeyay adiga oo lagu leeyahay inta ku cashuuro adiga la celi walaal waxaan xusuustaa nin jarmalka ka yimiday oo alaab keenay balaha 1994 ka alaab keenay alaabtii uu keenay dekedda markii la cashuur waayay uu xuri markaa tiimo ku yiri ana bixinaya noolka dambe Djibouti ga dajiye markii taariifad loo raasiyay la yiri taariifadii waa loo waayay akhriga wax la yiri ama inta ku cashuur ama iska socod sheekho markabkii uu ku yiri waxaan bixinaya nool baan bixinaya ilaa iyo Djibouti ku cushay ninkii wadanka dib ugu soo noqday jarmo ku degan yahay hadda inuu netiga lama garanayo ni weyn buha oo Richard Maria oo jarmo ka degana yeeris degana buha oo dalkiisa yiri bal dalkaaga wax ku soo kordhay oo shad buu keenay dalka wax tar lahayd buu keenay
waxa laga soo gashay markii aakhirkii wax laga soo geliyay ma taqaanaa wax laga soo gashay loo yaacdo xagaasa lagu soo cashuuray si kale u soo gashay ninkii waa dhiyo jabeed dalka ka noqday boqolaalbaaroonay laakiin maanta tacriifada lagu raadinaya waa tacriifad beelad baa lagu raadinaya maanta marka waxaan leeyahay waa ilaahay baa qali naga dhigay haddaa sidaa uu sheegay jeenaani adigoo calan leh oo eribood leh oo dekad leh oo resourcekaaga lasoo baxay baad ka fikirata oo soomaali ka mid a soomaali yaad quudin kartaa gobolkuna soomaali o dhan buu quudin karaa resource ku jira soodee arkaya banki diida waale 25 million kintaal baa ka soo bixi karaa haddii saan waa each time 3 times buu baxaa bahalkani maxay ahayd qamadigu 25% baa beeran oo dee rafa weliba oo dadku iyaguna la dhacdhacayaan harumo waxaa ku yaala 700 oo beero oo khudrada dariiq ma haystaan waxba ma haystaan waan wadnaa hawsheedana alxamdulilah dhalinyaradu way kacday inaga daaya wax haldoor la yidhaahdo oo inaga horreeyey madoorka noqonaysasoaad sheegtay haldoor ma jiro oo odaga halkaas ka dhiga oday intii soo shaqeyna waa soo shaqeeyey haldoor wax la yidhahdana ma jiro aqoonyaha wax la yidhahdaa ma jiro aqoonta waa aniga ada bda muusehoos fadhiya oo ma taqaanaa xaabaya mogtaag marka waxaan leenahay dhalinyarta soo baxday maanta ee mustaqbalka dalkooga iyo dadkooga waa inay u heeshaan baa la rabaa oo ay soo baxaan oo codkooda kor qaadaan oo ay fahmaan inay yihiin muwaadiniin dalkani wax laga weydiinayo nin dalkiisii aan waxba laga weydiinay ba ka waran waddankaan waan degana canada waxaa dhacday gobolkan degana waa gobol resourceka oil soo saaraa percentagekii ay ka qaadanayeen ba isku diideen calankii federaalka la dejiyey layidhi no nama anfacayo calanka federaalku haddii una mustaqbalka ilmaha yaga wax fire half an hour gudaheed baa lagu saxay wixii dooniya oo layidhi wax walba waa niga ogolnahay reer awdal waxaan leeyahay war haddayda systemka meesha ku jira ina anfacayn haddaad jeclaateen oo iska jeclaateen waxba la iska jeclaan karaa haddaad jeclaateen soomaalia aad jeceshihiin dee wax la qaybsada haddii kale wixiina samaysta oo mustaqbalka caruurtiina iyo jilal soo socda ha ka faa'iidaystaan laakiin inaad cid u shaqaysaan aad kuuli noqotaan kuuli waad noqon aakhirkana waxaa laga yaabaa in mujisanmiaska qayin sidii ma taqaanaa marka intaasaan kusoo koba waxaan leeyahay wax maqla oo hadla wayahay okay aad iyo aad baad umahadsantihiin inta ayaan ku soo afmeelaynaa barnaamijkeeni maanta arlia maanta aynu kaga hadlaynay akhyaarta cumar iyo jeylani iyo dhammaan inta onlineka ku jirto iyo kuwa soo geli doonaba waxaan idin leenahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah